la qaadaya. Qofku hadduu maqlo iyada oo uu salaadii ku jiro, haddii la salaamo, markuu ka baxo salaada ayuu salaamta ka jawaabaya. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shay-un min kalaami annaas, xadiidkii saxiixa. Salaadan marka lagu jiro ma ansaxayo, sax ma aha in dadka lala hadlo. Marka salaantii lagu salaamay, jawaabtaad ka bixinaysa waa inaad dad la hadlayso. Le waxaa lagu yidhi assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam baad leedahay, khitaab baa ku jira. Waa kuwa fuqahadu yidhaahda xataa adigoo aayad akhriyaya khitaab ku jira iyo la hadal. Haddaad u niyooto inaad qof kula hadasho, la hadalkii bay noqonaysaa salaada, way kaa burin kartaa. Yaa yaxyaa khudil kitaab, waa aayaddii qur-aanka ahayd. Laakiin haddaad u niyooto inaad hebel kula hadasho, waxbay salaadii way kaa burin karaysaa bay fuqahada qaarkood qabaan. Laakiin isagoo qofku ku jira salaada dhexdeeda, haddii nebi maxamed magaciisa uu maqlo sala allahu calayhi wasalam, wuu ku salligi karaa, salaadana waxba kama yeelayso. waayo markaynu ataxiyaadka dee akhriyaynaba nebigii waynu ku salliyaynaa sala allahu calayhi wasalam. Farqigaasaa u dhexeeya, wallahu aclam.